maamulka degmada wadajir ee gobolka Baraadir oo kaashanaya maamulka gobolka Baraadir gaar ahaan xafiiska bilicsoocelinta nadaafadda gobolka ayaa bilaabay in biyaha uu ka saaro wadada isku xirta isgoyska Zoobe iyo sidoo kale dowadagaha inta u dhaxaysa Guluxubey ilaa iyo Ciilqalow ayaa waxa buux dhaafiyay biyihii roobkii maalmihii la soo dhaafay ka daayay magaalada Muqdisho waxaana halkan ku jira tiro booyada kuwaasi oo biyaha ka dhuraya ilaa iyo dhowr booyadood ayaa halkan ku jira kuwaasi oo biyaha ka dhuraya wadada gudoomiyaha degmada wadajir ee gobolka Baraadir Bashiir Maxamed Cali ayaa isagu waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlaha biyo dhurista halkan ay ka wadaan waad u jeedaan halkan waa wadadii Ciilqalow ee aan ka wadno hoosha baaxadda weyn la aad u jeediin waxaa dib u soo celinaynaa inay wadadii isku socodkii ay dib u furanto ku dhawaad 10 booyadood ayaan hadda soo gelinay si ay maaragtay isku socodkii bulshada ay u fududaato ganacsiga dib u furmo waan rabaa inaan bulshada iyo shacabka ku dhaqan degmada aan u sheego inay qaybtooda ka istaagaan nimcadu waa nimca eebba keenay maahan cid qaasa inay nimcadu waddo barwaaqo walbana nusqaanteed ayay leedahay marka waxaan leeyahay bulshadu ha la istaago oo nin weliba maaragtay qaybta uu leeyahay inuu ka qaato annagana haddii aanaa maamulka gobolka Baraandir iyo maamulka degmadaba haryaabi waxaan u soo jeednaa inaan maaragtay shacabkeena aan u shaqayno maaragtay in bulshadu ay hesho wada ay mar leedahay maaragtay meel wanaagsan oo aad u qurux badan agaasimaha bilicsoocelinta iyo nadaafadda gobolka Baraandir Sharmaanka Cabdi Tuur yare ayaa dhankiisa ka hadlay howlaha biyo bixinta ee maamulka gobolka Baraandir uu ka wado wadooyinka magaalada Muqdisho gaar ahaan kuwii maalmihii la soo dhaafay biyaha ay buux dhaafiyeen gurmadkeenii guud ee maalmahan aan ku wadnay dhammaan degmooyinka gobolka Baraandir qayb ka mid ah ayaan maanta halkan u joognaa waxaana rajaynaynaa inaan dib u furno wadada Buluxubey haddii la yiraahdo si shacabka ku dhaqan degmooyinka wadajir ee Dharkeenley ay ugu diirsadaan sidaad ogtihiin nimcada Ilaahay weydeysaa welina cirka ayay saaran tahay waxaana wadnaa annagu dadaal aan rabno inaan dadka ugu gurmanno si ay u helaan meel ay maraan isu socodkooda caadiga iyo adeegyada ay u baahnaayeenna ay helaan waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo inaan xal ka gaarno furista wadadan kadibna aan geli doonno wejigii labaad ee ahaa inaan warteeda dib kaga saarno biyaha soo galay runtii guud ahaan dhammaan gobolka Baraandir oo dhan sidaan ayuu u saameeyey nimcada Ilaahay daaday waana ogtihiin roobkani wax badan ayay dadka alle ka baryayeen markuu yimidna nimcadiisii waxay noo samaysay qaybo ka mid a nusqaan wax kasta oo soo kordhana waxay leeyihiin faa'iidadooda iyo maxaa la dhahaa naaquskeeda waxaana rajaynaynaa in roobka sida loogu diirsaday wadadaana ay shacabka u helaan wada ay maraan ayna u maraan goobahooda ganacsi iyo guryahooda annagu waxaan wadayno ama aan samaynayno waa dadaal dadaalkuna hadba heerka uu gaari karo ayaana gaarsiinaynaa dhammaan shacabka meel kasta ay ku dhaqan yihiinna waa gaari doonaa haddaan nahay maamul gobolka Baraandir maanta halkaanan joognaa caawa waxaa laga yaabaa in degmo kale aan tagno gurmadkeennu waa gurmad ku qotoma in la samato bixiyo dadka biyaha ay ugu galeen goobahooda iyo guryahooda intuba waxaana rajaynaynaa in magaaladan ay sideedi ku soo noqoto dibna loo soo celiyo bilicda ay lahayd intaas kadib waxaan rabaa shacabka ku dhaqan gobolka Baraandir anoo ka faa'iidaysanaya fursadan inaan baaq ugu diro dadka masaakiinta ah ee ku nool goobaha danta cooshadaha iyo meelaha noloshoodu ay hooseyso in qof kasta muwaadin Soomaaliyeeda ee awooda ee maanta dhaqaale a la siiyey inuu dadkaasi la gaaro ayagana waxaan ka codsanaynaa inay ka fogaadaan goobaha biyodegeennada ah si aysan khasaaro nafeed uusan ugu imaanin waxaana rajaynaynaa haddii aan iswada kaashanno dhammaanteen inaan gacmaheenna iyo wax walba aan haysanno aan wadajir wax walba ugu hagaaji karno waxaana rajaynayaa in shacabka ku dhaqan gobolka Baraandir ay noogu dulqaataan culayskan alla subxaana watacaala xaggiisa ka yimid ee aanan ahayn mid hore u jiray waxaana rajaynaynaa inaan xal waarana ka gaari doono haddii ilaa yiraahdo shacabka raalli ahaada noogu dulqaata roobabka da'ayo annagoo awooddeena roobkiio socda ayaan ku dhex shaqaynaynaa waxayna tahay inaad idinku qanaaco heshaan mar haddaad tihiin dadkii ku dhaqnaa gobolka Baraandir mas-uuliyiinna idin nahay waana mahadsan roobkii ka da'ayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa waxay buux dhaafiyeen qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda kuwaasi oo istaajiyey socodka dadka iyo gaadiidka wadadan waxay ka mid ahayd meelihii ugu xooganaa oo biyuhu ay fadhiisteen islamarkaana gaadiidka aysan ka gudbi karin laakiin tilaabadan maamulka gobolka Baraandir uu qaaday gaar ahaan maamulka degmada wadajir ayaa waxa ay suurtagelinaysaa in wadadan ay ku soo noqoto sideedii hore ee caadiga ahayd
زكريا أحمد موسى تفيق شبه الله مقدشو كفرحي إهلكاك أصحابت هذا يقرابة هذا ولسودك أبكى الذهب شيل سيات سفضو العقو قدرتو مركة أدلسو دكتو أبليكيشن كذهب شيل إهد العقا ديريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور رأي إهد العقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي ذهب شيل هول فضايدي هاقا مالية ديت.